aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad taageerada muujiseen ninka dhallinyarta ah ee cabdicasiis qaasin eenu magacownay xogeyaha waxbarashada. Waxa weeye haddaan u cudnahay anagu waxaanu yidhi dalkan markaan eegay aanu eegnay waxaanu aragnay dhibaatada haysta ee tahay aqoon darro. Haddaad imaka aragtid wasaaradaheena wasiir ilaa DG ilaa head of department wax meesha aqoonteedii leh joogaa ma jiro. Qabyaalad baa loo dhigay in laga reer hebelo DG baa leeyahay iyo wasiir baa leeyahay, laakiin looma dhigay inuu wax qabto. Taas waa ta keentay inuu dalkeenu maanta aanu siyaasad waxbarasho lahayn, mid biyaan lahayn, mid deegaana lahayn, mid amaganaysa caafimaad aan lahayn. Saawe waxaan doonaynaa maadaama annaga da'dii nagu xigtay ay ku dhammaadeen dagaalkii xoreynta qaranka, qaarna carabta u dhoofeen markii cadaadiska arkeen in iskooda laga saaray, inaanu dhallinyaro dan aanu soo saarno new generation of leadership. Imaga wakaasoo halkan waxa iga xiga cabdisalaam injineer oo waa xogeyaha biyaha ayaa weeye ayaa noqon insha allahu tacaala. Kana waa tacliintii dhallinyartaas anagu maanu soo recycle ma samaynayno. Kana waa xogeyaha guddoomiye ku-xigeenka isna shanta guddoomiye ku-xigeen oo mid gabar tahay ayaa weeye. Anagu sii shalay tahaa wasiirka ahaa kulmiye oo hadda kulmiyihii dambe meel ka waayey oo mucaaradkan geliya dee ma qaabilino. Maxaan ugu qaabi waan noqonaa wasiir buu ahay. Muxuu qabtay dee rikoorkiisii baa laxayaa. Laakiin waxaan doonaa dhallinyartii inaan dhiirigelino, aan jecelnahay inaad ka leexataan waddadii lagu jabay. Wadda lagu jabay laguma noqdo, waa qabyaalad. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacalladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaalilan.